waxaan uga dan leeyahay markaa qaanuunkii qabaa'ilku haystay waxay ahayd in la saxo oo wixii diinta khilaafsan in diinta lagu soo celiyo. waxa uu doctoorku ku dadaalayayna waa masalada aynu sameeyo oo ah inuu guuriyo wixii khilaafsan, wixii waafaqsanna in la reebo, wixii khilaafsanna in islaamka dib loogu soo celiyo. halka siyaasiyiinteennu ay rabaan inaynu ka guurro oo aynu u guurro ka faranjiga ama ka gaalka inaynu u guurro. oo faranjigu berigii hore qayb buu qaanuunka dhaafay, laba qaybood waxba kumuu darsanin qaanuunadii meesha inoo yaallay. inta badan qoonta wixii la yidhaha wixii nabaree dhaca waxa lagu qiimaynaya waxba kumuu darsan, qaadigunbaa qiimayn jiray oo shareecadaa loo bandhigi jiray. axwaali shakhsiya waxay u bixiyeenna xeerka qoyska iyo wixii ku saabsanna waxba kuma darsan. iminka kii baa la dabarogay oo United Nationsku dabarogay oo xeer qoysoo cusub oo raggu raggii maaha oo dumarku dumarkii maaha oo qaanuunku qaanuunkii maaha oo mid cusub baa la qoray. wixii cusbaayo la qoray caqli darradeenna waxaa ka mid ah maalan soomaaliya dastuurka la qorayo waxaa ku qoran qaanuun alxorriya, qaanuun xuquuq alinsaanku inuu waafaqsan yahay ka almutaxida. weligeena maan arag uma tidhaahda almutaxida dastuurkayga ku jiraysa. almutaxida lawaaixdeeda waa wax siyaasiyiintu ama ay waafaqaan ama ay diidaan oo dowladdu, laakiin dastuur laguma daro. soomaaliya dastuurkeeda hadda la qorayo kaasaa ku qoran in xuquuqda almutaxida siday u fasirtay inuu noqdo xeer soomaaliya ka noqdo. yacni waa jahligiioo sii labalaabmaya.